wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Isma ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay isbeddel weyn ku sameyn doonaan iibsiga iyo isticmaalka gaadiidka loo yaqaan VR-ka oo badi ay isticmaalaan mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda kaasi oo ku baxo dhaqaale aad u badan waxana wasiirku uu sheegay in xukuumadda wasaaradda horumarinta jidadka ee Soomaaliland ay arintaasi talaabo adag ka qaadi doonto sidoo kale wasiirku waxa uu farta ku fiiqay in ay jiraan ku dhawaad 193 gaari oo ay si gaar ah u wataan agaasimo waaxidyada wasaaradaha dawladda taasina ay tahay arin dhigbax ku ah qaranka ka wasaaradahana ay qorshe degdeg ah ka yeelan doonaan sidii loo yareyn lahaa loona xakameyn lahaa isticmaalka gaadiidkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Soomaaliland oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka jawaabaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa way su'aal wax weydiin lahaa mudane ku saabsan xagga gaadiidka dawladda waxaa jirta xukuumadda Soomaaliland soo maray badi wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo dawladeed gaadiidka isticmaalaan mas-uuliyiinta wasaaraddu waa gaadiidka loo yaqaan fiicnida ka wasaaradda haro kale waxa la leeyahay 100,000 oo siiya qiimahooda gaadiidkaas kale kowsaaradaha maadaama gaadiidka gacanta ku haysaan mas-uuliyiin siyaasadda isku soo saaro oo barata dhaqaalaha intaa laga gaadiidka ku baxaya in gaadiid kale oo dee lagu shaqo tagu ku shaqeynayo ka qiimo jaban inaad ku bedeli kartaan si qaranka ay lacagtaasi sii ku tagto hore runtii vision baan qosimka daraasadoonna xagga gaadiidka dowladda waana dhabo gaadiid badan oo fiicnida waa la yeebiyey laakiin xukuumadda inta cusub intay timid inta la yarayn karayo waa la yareeyey gaadiidka fiicnida waxana imika qorshaha anaga noogu jira daraasadaas waxa noo soo baxday ku dhawaad 193 agaasimo waxay magaalada wataa oo qof qori ka gaar wataa waxaan ka fikirnaa si loo sameyn lahaa gaadiidka dawladda oo basasa waxyaabaha kale mashaakil ka jira waxa weeye daraasada noo soo saartay waxa ka mid ah afar qof oo kala iman isku eryay afar gaari oo kala duwan afar wasaaradoodii ay kala tegayaan marka taas waxay noo tusaysaa inaynu waxaa dhaqaale burbur badan inagu jiro marka waxaan ku dayay qorshaha uu yahay annaga iyo iska kaashan doona hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda in area kastaba loo sameeyo station dabadeed ma qof kale ka soo raaci karo salaadda subax xagga efficiency inuu ka fiicnaanaysa qofkiina wuxuu og yahay 77 hadduu waqtigiisa 7 inuu ku soo diyaar garoobay laga aadhu ka tagay hadday kale waqtigana waxaa hadday waqtiga shaqo soo gelistuna wax badan bay ka tari doontaa marka runtii waxaan jeclahay in guud ahaanba la yareeyo gaadiidka iyo kharashaadka faraha badan sanadkii ku dhawaad $4 million ayaan ku bixinay gaadiid marka haddaynu iga shidaal iyo spare parts 4 million haddaynu sectorkan caafimaadka aan ku bixin lahayn wax badan buu kuleeyahay naga tar lahaa runtii waxaan jeclahay in wax badan laga qabto haddii la ka dhigo ma oranayno hadana bilsan doon nahay way jirtaa dhibaatada inaga haysata gaadiidka dowladda gaadiidka ku jooga la fiisay noocaasa ku talagal mar waxaa jirtay xukuumadda Alla Xisee Maxamed Xaji Baale Dal ay gaadiidka noocaas kale wasaaradaha muhiimka ah ama shaqooyinkooda ay ku xiriyeen gobollada inay baxaan ama joogtooyinka u baxa sida magaalada oo kale daaqiyo kale mooyaan wasaaradaha kale oo dhan laga xareeyey oo loo sameeyey goob lagu xareeyo gaadiidka la loo iibiyey isla markaasna ay xukuumaddu marka howl ugu baahday isticmaal jirta gaadiidka qorshahaas kale mid ugu jira inay isla ku sameysan waa dhibka dhan lix hoosto oo qaranka la dhisay lix hoosto waxa waa workshop leh workshop marka ay markii hadlaysa dhismihiisu waa noo socdaayo billi ma ka socdaa billi ka waxaan ku talagalnay inaan ka saarno waaxdan sumadii bugaagta oo dabada u saarno dabadana hoostadaas oo shaqeysa uu qaranka imka laba makaanig baan qaadanayna waxaan kana qalab leenaado diagnosis machine oo gaariga baaraya marka runtii qorshaha ugu jirta inaanu sameyno workshop kaasna shaqeeyo gaadiidkana ma hoosta la dhigo inaa mustaqbalka oo marka loo baxdo traffic-ka ama socdaalka loo gaadho ninka mas'uulka loo keeno afar gaari shan gaari oo baan idan wadaynta qorshaha shishuu noo